ما آمن سنة قبل اللعان عجرت لكن واحد عجرت لعق الآن ناك كربت ملها حتى لعق هي سن أدير. This is our problem man. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام أصحاب تدمانتين سوذ دنتين وولا الكينا أسد حاجيو. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single? Yes. Kusoo dhawaad muqaal cusub inta la muqaalkeen kusoo dhawaan please hada channel ka cusub tahay subscribe no sar okay adi aad oo maasanta muqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay no waa khald waa khald saas kuma saabsana gurdoor ayaan ahay gurdoor ayaan ahay gurdoor ayaan ahay gabdho gurdoor ayaan ahay hal hab leero bis law maro saddex maro hal leero bis muqaal kan maanta waxaan rawaa inaan u hadlo muqaal xal recommended aan u soo gaaray dhanka TikTok muqaalkaas oo ah wheel bore heesto borkaas oo ku qoran tahay gurdoon ayaan ahay gurdoon ayaan ahay gurdoon waa wheelkan gurdoon waa marka waxay dadka ay fahm waayeen in ninkan prank ay ka tahay iyo inkal markuu boorka la soo baxay oo gurdoon ayaan ahay meesha uu ku soo qortay dadka dhan waxay fiirinayaan asmaaya asma la fiirinaa waxa la fiirinaa yani khafiya kaamira la khafiya macna kaamira da kharsoon waxay fiirinayaan kaamirooyinka kharsoon meelaha fiirinayaan amu meelahan hebel jooga amu meelahan hebel jooga wheelkan runka ma ahan prank ama ka tahay dadka dhan saana dhan saana qof kaamir wat muujeedi qof kaamir wat muujeedi wiilkan ama run ka tahay if you know what I mean wiilkan muqaalkiis markaan arkay this guy is very smart nin akhli low way yani fudeed wax ku hel way fudeed wax ku hel gurdoon ayaan ahay isla markii qof mawaanis uu aaminsan yahay marka dad badan waxay isdhaheen prank way dad badan waxay iska dhaadheen inuu arinkan prank yahay hadaan fiirino commentiga muqaalkaas waxa ku arkaysaa ma aaminsan qabla la'aan aa jirta laakiin waxa jirta lacag la'aan qabla ana jirta lacag waxa aaminsanahay lacag la'aan qofkaasi waa WSC oo qoran qofkaas fikradiisidaas waa laakiin wuxuu ka fikiray lacag leh jacaylka ma fikirin nololka ma fikirin lacag la'aan aa jirtu iska dhaadhi micnaha waxa aaminsan yahay ragga shiidka ah ama shiid maxallaha afriir qoy daraad reebur shiid maxaa dhahan waa ego daraad leh li bare waxa la dhahay shiid shiid maxaa dhahay reebur qoy suk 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 maxaas ahay video daraad aan soo geliyay sad haajiyo reebur soo bax shiid maxaa dhahay commentiga taga waxay dhahayeen reebur shiid sugan fiiriya hayran yeah waxaas aaminsan qofkaas inuu xeeran yahay marka commenti kale waxa waaye aanin mukuraadinaya maahane daacad kama ah yani saadin shee waaye dadka commenti dhan dad akhris waayaabe aanin mukuraadinaya bintis waaye prank waaye kaamirooyinka kharsoon qofkaas youtuber ma aan hadduu prank sameynayo waxa la iska dhaadhicinaa marka qof kale hadaan fiirino anoo gurdoon ah lambarkiis ii soo sheeg asxaabe gabadhaas gurdoon ah qofkaas ay gaheshe lambarkiis iisoo sheeg ay tahay intee okay qofka xigo naag ku rabto ma laha haddaa lacag haysan adeer this is our problem man this is our problem bee maaha badanaa waxaa fiirinaa lacag lacag maxay taree nin lacag leh waa guursatay farxad ma ku siin karo ma ku khal furnid niidaa waxay ku jirto iPhone 2000 ka gabo if you know what I mean waa iska jiiftaa leh sariirt waa iska jiiftii maahane farxad yani ma ka helaysid maxaa ku dhihi la muka khal furnaanaysid sababtoo ah niyadaada waxaa ku jirto lacag ya problemkana haysta dhantan waay gabdhaha iyo nimanka qaarkood saasay aaminsan yihin ebel gabdhaha luu yaqaan hadda laakiin hadda waxaa arkaysaa ragga dhahaayo qofaa wax haysan ma barow ceeb waay gabadha wax haysan marowse ku dhahe nin ragaa taa shaqayso gabadhaas way shaqaysatay kliinig ay ka shaqaysaa waxaa laga yaabaa inay dhulka tirto waxay ka shaqaysaa home care haddii kulli jeclaato no problem jecelkaagu waaye laakiin adaa raggee shaqayso xool islaameed aa ku tashan shaqayso yeah
problem kaas aan haysto marka commenti ka xiga dan fiirino sharafti garka ninkaas kufsade dibkaas aybtaas dan views loo maraa dibkaas dana views loo maraa garki ninkaas aybsade ani muqaal kan hada arko wallahi wax dib aan u arko malaan haday run ka tahay oo guur doon ay ka tahay insha Allah khuf oo muwaanay oo khuf oo muwaanay oo masha Allah iska xalb nadiif ah oo wiilkaas isla markii ay ka hesho muwaanay aminsanahay marka commenti badan aan jiro oo asiga wax laga sheegayo haday ahaalayd kuulu taageeray haday ahaalayd ku xumaan war u yeyra haday run ka tahay haddii runku tahay gabdhaha u yeyra maxaa run iyo run dambe imaanays wiilkaan markii la arkay guur doon ahay boorsaas u heesto guur doon ahay oo boor kibsaas u heesto qof walba wuxuu aaminsanaanaa isla markii in brain qofkaas uu sameynayo because dhagaheena dhana brain ka batay kaftankii ya batay wax kasto brain ka lumaleeyo yeah wiilkaas hadda aan fiiriyay aan qiyaaso fikradeeda inay ka tahay bulshada kale ogaaw ama qof kurabta kale ogaaw ama waxaas inay ka tahay laga yaabaa because wala sameeyaa waxaan wala sameeyaa mar badan hata waxa arkaysa give me hug give me kiss laakiin kiss ma la siikraya okay give me hug dadka cadaag waxa arkaysa sidaas amal bororkaas inay ku soo xirtaan maybe inay saas ay ka tahay oo uu khiimeen ama research uu sameeynoo in qof yani uu imaanays iyo in kale laakiin waxa aaminsanahay magaalo dhexdeedas dhaxtaagan yahay waxa san afar digees uu marmareeso kun shilin inta lam kun shilin inta saddex kun shilin inta afar kun shilin gabdho bishii sidan agtiis ma marayaan laakiin nasiib xumo gabdhihii waxay iska dhaadhicinayaan brank waa wiilkaan uu ku fiicnaan lahayaa yaa hadda u tagtid kaamera in laga daba tala yaabayaa in isbaana laga yaabaa if you know what I mean muuqaalkaas oo dhammaystiran ama wiilkaas oo hadlaayo haddaan arko insha Allah waa soo qaadan doonaa haddii asiga run ay ka tahay iyo haddii been ka tahay haduu muuqaalkaan daawano asigana can you contact me please okay waxa ku weydiinaa kaliya one question kaas oo ah are you single banka instagram ka ila soo xariir insha Allah haday run ka tahay aniga insha Allah wuu ku saacidaa waxaan kugu saacidaa waxay tahay share muuqaalkaaga gudbinaa codkaaga gudbinaa muuqaalka wasii faafinaa gabdho badan laga yaabaa oo guur doonaya iyagan inay dab dab horta isku gashaa ma fahantay kulay waxa u rajaynaynaa haduu run ay ka tahay inuu ilaahay mid muslimad ah ilaahu u sahlo insha Allah mid muslimad ah insha Allah aan u rajayn doonaa insha Allah ta'ala okay intaasan jeclaystay sidoo kale muuqaalkaan waxa laga yaabaa inuu asiga faa'iid u yahay oo uu gaaro dad badan oo guur doon ah marka khair kale ka shaqeynaya guur doon dakab nika caawinta suujaa meesha isku dhama aad iyo aad u mahadsanid dawashada muuqaalkan insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan sidaas iyo nabadgelyo bye bye ma meel aan kaamir ku xirantahay wiilkaas brain ka meel ka tahay ma meel aan kaamir ku xirantahay yaa buka meel kaamir ku xirantahay buka meel aan kaamir ku xirantahay daa gresh sama kaamir ku xirantahay